salaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka soomaaliya, aniguna waxaa lahay cali cabdiraxmaan aadan, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka samode oo barnaamijyada telefishin qaranka soomaaliya aad ka daawataan ka mid a. Daawadayaal, haddii aan beebin barnaamijka toddobaadkan samode, waxaan kusoo qaadan doonaa al-shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeglow iyo deegaanka Ceelgaras oo degmadaasi hoos yimaada, waxa ay toddobaadkan aan ku gudajirno ka afduubeen ku dhawaad 200 oo caruur oo ciyaal iskuul ah. Waxaana arrinkaasi la sheegay in tirada ugu badan ee afduubka caruurtaasi uu ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo 45 kilomiter dhanka bari ka xiga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa la sheegay in iskuul deegaankaasi ku yaala oo caruurtaasi ay wax ka baranayeen al-shabaab inta gawaadhi ay hor dhigeen caruurtii halkaasi dhiganaysay oo wiilasha intii ahayd halkaasi ay ka kaxaysteen. Waxaa sidoo la sheegay in tiro aada u badan kale ay ka afduubeen degmada Tiyeglow iyo deegaano kale hoos yimaada oo laisugu geeyey goob al-shabaab ay ku leeyihiin gudaha degmada Tiyeglow, halkaasi oo caruurtii ay soo afduubeen ay ku hayaan. Waxaana maamulka iyo dadka deegaanka ay sheegeen in al-shabaab ujeedada arrinkan ay ka leeyihiin ay tahay markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in caruurta Soomaaliyeed loo furayo iskuulaad oo si bilaash ah wax ku baran doonaan. Arrintaasi ay sheegeen in al-shabaab ay doonayaan in ilmaha inta aruuriyaan ay ka dhaadhiciyaan afkaartooda guracan ee argagixisanimada ku salaysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xitaa waalidiinta ilmahooda ay waayaan oo lasoo xiro kadibna laga dalbado inay keenaan caruurtooda haddii ay saa yeeli waayaan 2,500 oo doolarka Mareykanka ganaax ahaan looga qaadayo. Arrinkaasi ayaa la sheegay in si weyn dadka deegaanadaasi ku dhaqan cabsi iyo walwal aada u fara badan uu soo fasaaray. Qaar ka mid a dadka ehelada la ah dadkaasi ilmahooda laga afduubtay oo magaalada Xudur ku sugan ayaa wariyeena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadkaasi si uu dareenkooda iyo aragtidooda ku aadan dhibaatada ka dhacday degmada Tiyeglow iyo deegaanada hoos yimaada oo Ceelgaras uu ka mid yahay. Magacay Faadum Maxamed Abdiel Are, dadkii ha ku barakacaya ana Tiyeglow lamasina iyo lix bilood roobna wadur dhabaato unmanay haysat dhabaato wali haysata geeg dadki una ku baraka ana iyaalki iyo hoolalay iyo waayelinta meelahan ku tabnay dhabaato haysat hor dhan walba mana hayna geeg anageed yaa maamul ku soo muddo 4 maalmo oo iyaalki la ku soo hay iyaalki aan baadilin raada ma basad oo hayaan baadilin ku tabaga hadal leen ku tabaga lo hay baabural ka dab wadada hadii un hel dhabaanada iyo wasiiradi wadanka dhaaradi etiin wali fadaana inina hanoo deer dhabkaas eed dhabaatan in haysat sanadkaasi baa la doorday wasiir la doorday inaan leey helbaan la doorday inaan leey dhulka isiga dhaaratan awood ma lihiin hadoon awood lana tiyelo ma ku tafan xeer geek waliba marahayne bahasan is dhiibasana isin awlaadahay seen ka daro yanoo teeganta dawladda koofar galbeed iyo dawladda dhah wali ku odsadaane aanina hanoo deer nimankaasna hanoo deer fadaan awlaadidan way dhamaayahay lanki ku daba gala 2,500 la ganaaho hay aadi meela kirinta awki meela kirin awlaadan una inta roogna meela kirhirinyi dhabaato taas nin ku shal sokoyto ma leh hol waa maal adunyal wasagu eba jeeb hol lugu xabsada jari hol walmayn argaan wal inuu awoodan in dhiibi jarna shabaab siyaan inta roono si jarna adi aad aadan la haysad ama awkaan la haysad ama walaal kaan la haysad ama hartagaan la haysad meel aad hol ka reebada soo baan jarna geek wali bal teegnya dhalis liin koy dhiridis liin bahi dhalliya liin koy meel kaga bidaa una ma leh meel geeg turaab ilaahay niyo haysada halinkii la roori reeda lagu deeray way haqoobday awkii ku dabagali way hiri hoob la hiri 2,500 hadana ganaa halalay hadii una Soomaalidi wadanka ana oo yahuudana ninka saabo hayna un reertiyo lo ana lagno hanna haa oo noo danqada bareed noo jar wali odsadaane aniin hanoo deer umbudu namanku oo ka waarajinta ugu eleeda oo un haan aniin hanoo deer ya odsino eh hadii un reedna noo jar madii farmaajo la doorada inta roogni dadkan waxaan balaayaa ka jarnay inta aan lenin ka doorraday geeka wal usnin qabadii ma leh haddin wali odsino aha wadaadku hadda la doorriday leey magaaj inaad aanu ka saayo wali baab eed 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 haddin rajoon kulana anni dawladdi koofar galbeed alee masar la leey alee masar ka soo badhay inta han ninka deg ummadaas oo nageedas xaliinki noolo la deeraw naftil ka deeraw ninin badbaadi haan hadda duurka jaba baahda haddin antu ku hor antilna nahan nin qabada taasa dawladdi ku rajeeyaan
أنا لي أرى ونصور ساق بركة اتياق لو أها كسوغنا ما يلأرى حدر قدانتيس لما سن إي بيو كسوغنا لبكي حدر ونحطا نهاية لن بركة ولي أي واي أوكي لبكي وسوغا هاي لبكو بينا جيكا ننسا إيدي مدقياك كلا أفر إي أولا داينا لوادا قبضو هاي قوارجين تا ونغيدي تاين قبضو هاي دادكي والعلو غاينا هاي أولا دي تاين أولا ديو walaadon wala dhaafahay male ciyaalkii markii wali aragay faniinin ilaa hadin beel ka tiriyaa umbe leebersho iyo haysadana qobadeena meelo een oo i baah ka dhamaayo hayna warma in haay unaga geek kulisad maqniin ay jaraan ashan illi bideerayaan oo ku rooreen iyo budab rooreen baabur ku daba qaadadeen dhimadeena nola warmiin hayna dhibaatada lamadun hamin hindhoogayn miisaarn dib ku geek una nahay dibnin ku sakeeyay male dawladda federaalka ee dawladda koofar galbeed way ku codsadaan walla ka deera ma billah sadan ka dhaqsiga badan hoowalna danaano een dad oo muslim ee ana oo danaayaan una ana way fadaane si degdeg ah intii aan ninku taliyaan sib een madaxweynaha koofar galbeed abdacasiis lafta gareen walaalo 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 madaxweyne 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 sadan ka dhaqsiga badan way fadaan owladiyada asinaha ninka qobada fadhi halinki una ka deeraan kan kal maamay ka deereeyo baabii oo aan babdheeyo haye email eray dhibaato madun way dib kayna ee intaas dib kayna ee baahada unan hayta ma ku waramaan dib ku unan hay ma ku waramaan dabaatada taas walna ku biin ma jarta walaaliyaal oo sadaqsada badan way fadaane walna in qobada dowro federaal hortinta walna in qobada aan tu horba aragno walba ma in qobada si hanbaliyanka uu hanbaliyayni dabaatadii uu nimay leeray uu aan ka tumnay wali oo uu soo binin hata hal maalum min in awood inta walna in qobada aan horanga aragni laakiin way rajo kulanaha cadaysiis lafta gareen laakiin dowladda ma ku qursada iyo nahaat way fadaane nagarab qobada walna in qobada oo la daano la dhamaayo hay way hadtan naftayna teegnaa isdiibasana unagii ka kor dhiyaase haykii kor dheeyo dib un hadda kiroogna male beer wal dhalaya ina man dheerka ina man dheer manin ku dambooy beer wal dhalay ina wali ka sugu nin ogdin lamadun hamin meel un surun roo waysagna meel un istaagno waysagna irsaag ma noo dego hayta biim waraabo hayn beer ka ina beer manin weheli way fadaaneh en sidan ka dhaqsi badan sidi walan ninka qobada fadi ya siin ku cusdaan dawlad magaagay way la reey madiinay madkeedi la reey way waa haddii oo naytoy tiyag loo ku barakacay xudurka nooleena xudurka nooleena alxamdulillaah xuduranti uu noqoyni dhabaato oo geek ahaan may siin qobadeen erna ma noqono laakiin geek dhabaatada tan aan ku xun dhabaatada tan aan ku xun ya geek aadan haysata way waa ulaadano ninku linkoy ana ulaade hata aawnaata malajar aawshonaanu aadiyonaanu yoo way shileedo idiq oodan kan shamo garad kan hadda ingiin shamo ga saddahmi isadigay habso ka bari ala shabaab aan nihiri anni ana way daruuf ii qalaftay may la raay ii dadka onay toy walaalada oo meel jar anni ana lacag aan dhiibo anugaas lacag aan iban abaan hadan ha ka furo bees la ka dhay waayo min abaad anni hadan qof kun bina anni adi iska dambay doona walaal macaan oo si dhiib ba nafka gaalan haat in gad ani aad iska dambay doono beerba keen gado in aan er qof walaalkay hadan ha in dhay oo hadan dangan lahaan dhay ma idii us ka jari gabisha ka ka jara yaa digeek aragdeeda yaa aragdeeda dhabaatadaasan haysata ciyaalka ciyaalka way may liin hirahay may anni onaytoy way liin hirahay ana naftirka kay onaytoy ana dhali inni qarxanti laakiin idii in ka qoy li qarxii taas daraad iyo liin qobadahay way waa way lilay aada gaali nagati tababar liin sihay inni aan is idila oo naytay macnaha anigii oo dhaliiba gaal nagada oo liin dil saas daraad iyo liin qobadahay marka way waa wal unageek abood ma liin haddii un abood lana unageeda tayfiir yaa ma ku tafan ma hawadi nafa hawadi nafti hawadi haddii tiile haddii xudurka lasuguna ma dawladda way ku codsadaan way waa owladan owladano lagu maadahay waalidkii kanoo lagu maadahay walaalkii kanoo lagu maadahay
جيك دبات قف بناء هدان هو دبات هايت تون هدان هاي ستون تولد كوفر قلبت ويكو عط سدانة فرماج جيكي لقى بداي ون تلس كاسة دقنين همين وو فرماج دور شد تيس داسة على مسار كشي فرح دا قف بناء هدان حدي فرحا وفرحا قف كمي لين مالي إني جنن لأو بلجي تنغ دوني دن كوين وآخرين نكوين جنن لأين يتاو مالي فرحاد ونو فرحاني تنغ وكال الله هايتي مايكا فرحاني إني ونو ودن كان ننجيو أولادان إيو نايتو داتكان إدالكان أن داتنا غدان ونن ندن يايو أرق دانا ننغاو ساس دارا ديا فرحاد داسا أرق دادا همين دون لهون درو هاي سنايني لكن سيدي أنفرحاني ونايتو لهون درو هاي نمين ينك عانا مالنا dowladda federaalka iyo qofar galbeed ay ku codsadaane dhabaatada geekanna nay haysta oo awladana la kahay oo waalidkana la kahay oo walaalkana la kahay in onayto sidda degsiime annahno ka deer dhabaatadaas dhabaatamaane shal sokeyte way wali aan wal manin tarayaan way wa in qolka taleefanka qof hanin dhay tiyag leesho banin ku dhay way wa beerka bab ku shal gooyn manin shal gooyay may le raay onogi ka la qowday amba aada lagu wadi amba alankii nga lagu wadi imbiki alankii nga lo hiri amba waa way goori ana miina dari ka keka hirnaay raashin markii linjay hooyo arag deen oo baan neer ma arag noob leer way waa si mad kersay han yooba madishay meeli jeey way waa arag deeda anoga ki ka manool saas daraadee may leeray amiinado dhonka la ooyay yaba ma an bamba magaalada xuddu roog ma tiyaglo dhabartin jeey roog oo kale ya arag deeda masqantay timanaasi had may waa maay le raay ee tiyada dhabaatnin haysta hadii oo naytoy koofur galbeed madaxweynaha koofur galbeed iyo naytoy madaxweynaha federaalka hadii oo nadaneeyano dalka idiinta warani aan qabadaan aragdeeda walan qabadaan may fadaane inni oo naytoy sidag dagsiime ee dhabaatada nahay tiyag lawlo kahay gumaadka la kahay onaytay sigaar ahaan ee babadna tiyaglo waab linka fiiriyahay sigaar ahaan ee bab tiyaglo waab sigaar ahaan ee bab linka fiiriyahay inis degdeg si ma dhabaatadaas mahayta nahno deero fadaan magagay may balareey hasanadan abdii isaaq may ba fadayneena ku hadala dhabaatada oo reer tiyaglo kala kahay maalin waliba tii horba may ku durana tan geega teegan dadkii tiyaglo ha ku gahay 2011 October yah ku gaheen inta deereen daruufaha iyo dhibaatooyinka inta ka haysadii too Ilaahay ilay ogiyo hooy la'aanta iyo ardayada qutuliyoonka may baa qudul daruuriga baxda dhibaato ka roogan tiyadaha ay tii may baa ku doorana geek may baa la raafahay ayaalkii geek 8 iyo 8 elgaras may baa lagu gabagabeeyay 4 dugs tiyaglo hadii geek dugsiidii kiyaalen dhamaan haliinko geek wala ka dhagadahay oo inuu seedahay ma la aragow macallimiintii guriyaalku isku seedan ayaalkii way shal fariiri lankii ardayada aan wadadii baldaamoy intii alaalaasadan haso otayba dhumaysiisidi lanka kale ta baadiyooyinka aan wadadii lanka ban awoodnaniis magaalooyinka family shay ba injarna masa kale ta garaabadiis ba oo baalooyinka injarna powerful ka bisoon awoodna may baal weelay bike iyo hoodka baadiida kore aan wadi haani baadiida liin wadi way ku daba gali geek may baal la sheegahay ciyaal oo baadiida ilaa ugu gobadi barjo powertiisa in ku baqaagano iyo an rooreen ba hadda meel ka sheegaw baan lahayna fariirin in may ba duurka ba oonka dhamaayahay kan leedahay aan ba may ba macquul ah tah marka dhabaatooyinkaas meel ku jira deegaanka tiyaglo dhabaatada ala shabaab Soomaali ka hayta guud ahaanba wal isla ogsin laakiin ta khaasatan tiyaglo haysta may ya may ba dhabaatadan may ba ka sameen ciyaalkan la raafaw 2014 gadaaradii ya may ba ciyaalkan sadan raafayeen ciyaalkii meelasey ku raafeen 2014 dawladda meelaha deerta ciyaalkii la baxsadeen sagliyeeyeen kadib heligii may baa culays markii la xasaaray duqeymi meelahaas laga sameeyo culayskii oo adkaysada waayeen ciyaalkii badana isku fasaxeen iyo meelaha bildaamoyinka ku shaldeedeen geeb kumad aan la baxeen barigaas la ka goobadi oglaadasey oo afduubsa oo kale lagu ka wadi iyo may baa ardayada la ka goobaday meelahaas ay bari ah iyo dal i duur aan shalkasaan doon la ka wada meelahaas la ku dhabaatadii ku deertii wal ogaay waalidshi aniin dooda korna meel aha oo lahayn iyo hadda alaana awlaadasey may baa shal fariirki ka dhay wali hanagadeen waa hanagadeen wala kala sal ku teeganyay tan kale ee dhabaatada oo khaasatan tiyaglo ka hayaan iyo ku godobsadayaan ku horantii dawladda seen 2014 degmada tiyaglo may baa hayday 7 sano haysadeen ala shabaab gacanta ka hayaan
هل أسكرينا مكو أسكرايسنا مركان مركي يوفيريان قد يدر هرتيج لو كتير ين تي دي وبن هاي نكو دو انتي يو أرجع ما قياسين يا ما يبغوا أنك ديرنا إن عيالك ير يرو تومن إيش ديد تومي أفرت إلى ولا لبا توم إيش يد كسنا كو ير إن لا أسكرية ب ممنوعة إن يو أسكريان وان خصب كعصب كأسكريان عيالك سي ولا برانة هاي والدين ساسلو كسبناني أدو أقدا إنه جيكا وانا نين أقولين إن أسكرية يان يا عك وذاين كدبنا أولاد سي ما يبغى نجذاينا ولا عند جرحيا ما يبغى بلشيد كجرحه وجابن بلشيد ما كجرحه ويان الكوالة مركن قضبته أو دتكرر تيجلو يا أن رحاين أما إيه إني قديد تيدي أبا ما يبغى دتكرر تيجلو أني بدناينا وشل فريران حد يجر حد ما يبغى سمينا نيال كرافن كلية ما يلين كمبار ما هي سد أنا آمين سن هوب أولاس ليلة صار يالك سميليو جي عن ما هي سدان إلّا قبليو هاي سدان وسدون إدلان هاي سدان ملء هود كسوغنين هذه دقيمة لك سام يوم مسخوري ريد لي أولاس ليلة صاروا ملتيري لي دنيا لوك دك ما آمين سن أنا يالك يو هاي عن أرد أود أن وين أسكو فصح عن مس أرد هذا ملك ديد يا مس إني هوب دماين دماين بلكو يا به إني فصح عن مارك الدولة ما يكو أصدان مدح وينها كوفر قلبت مدن عبد العزيز لفت جرن يوم مدن محمد عبد الله محمد فرماجو دو مدهوينا دولتا دها ما يبقى قصدانا يرز الوزارة دمان حكومة ايو ما يبقى دولتا قود هان ما يبقى قصدانا اني داد كاسي ولاسنا نوصارة هدي جيك رهرتيالو ودو هيني جيه قري جرني جيو كيبا ما يبقى انتا كو جره جيك دباتة ده تيغن اولاديا بلا حيث ده بحوجين اللين باهم يلن ما يبقى ديك جوجين عمل اللين باهم نمان كاسي ما قصدانا اني ولاسنا نوصارة او يو ايال كاسي كأنك حاية كورنا او ما يبقى ايال كاس كفصح كوران اني نوصارة دولدة تاساكو قصدانا ولاس اني نمان كاس نصار اولاد سي نحنينكو بد بادي هاد دي اولاد سي لين بد بادي نمان نقضاين حانو بلشد انتيا بادن كتر حاينو حسوغيان عن نقضاين هادبا si aan arinkan ka dhacay tiyaglo iyo deegaanka kala hoos imaadaan wax badan u helo waxaan telefoonka ku helay gudoomiyaha ku xigeenka degmada tiyaglo Cali Abdinoor Iman oo aan ugu horay weydiyay bal waxa ay shabaab arinkan ay ka damacsiin iyo sidoo kale tirada iyo goobaha dhibaatada afduubka ah al shabaab ay ka fuliyeen يا FTV ما دام يا الله وصتي أرد وربنا كويدي دي ديانك قبل كبكول مركور تبين ما أدنى يا ما أنت ما تبعت يا أخت ديانك الشباب كرود أبدان فولا قال ده جرتي كل ده شافين أرد يا خاله أنك هاين الصلوات في مي بلاه تي أرجع ويل كودي تغالي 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 كتاي eh markan madiyo tiyeglo daruri tiyeglo marti tuba di yon wayl ku aruriyo hadda tiyeglo yaan aruriyo ku badaw tiyeglo ma ba yaal badan oo yon continuity deera hadda ya si wara binde la hindi diya le sheego ay onogi luwa ya etuba ila ho ila onogi meeru kuma kuma roona wayl ku gaaday lanti oo onogi ma baydo ama degan karante doon laba kun isan boqola يالو غاده اودون اركا رواتها تو مجرد ديان واغ ايه وانا رواسه عايشني 7 عرورته اه ساه افهمي ان علغرس اي كاف دوبان بل ارينتاسي سده او دعداي ya meelo lugfuri oo meelo suubi iskool ka yara meelo lugfuri marka arday ahay yaa ku sanbadayeen marka jeemsu ay afatay todobaad gobadi ante kala markan oo kontoogu qof oo kontoogu inu kala wada afduubo doona way la gobadayeen auto iyo helsho iyo dadka kala gobaday inuu furshi laga ya arday ku gobaday marka daa gaar gar gudoo garan taasay maana waalidiinta la soo qabana markaas leh ilmiye kana saasan miya aha waagart marka ay gartay uga keenay ka tahay haa marka da ahaan inta ay u dhaxeeyaan ilmahaasi la qabanay kulli dabcan waa wiilasha sidaan u gartay ma ogaa wax ma lagu ogeeyay inta ay u dhaxeeyso daadooda iyo afar iyo toban uun ee sagaal jir ma ogeeyay ma garay
محلس ليه هاي أو يكبر سنة عن بالس ليه كرا إنك استو الشباب أيضا وحلوك الدونين اللي باتين تومدة ماي ماي في أنا مكور إنك يالك لينغات مكور لينغ كوبا لينغ أفضل مكور بغاري هسارين ده كبير هان دميو أرجر سوي تلو أرجر سوي هسارين هن كون إتو دو كون إيشام بقولا لسه هاي مكور لاعب لاعب داسو كوكادي مدور مرتي لاعب داسو كوكادي كبعد لاعب دي لحري haddana may la hanaga dayna iyalka marka sala hanaga di markan wal oo aragtayada sana maray ayuu ku leeyahay kaadahan haddana ayuu markare la qusay jati oo labadii kun tum iyo litisay tumi litiyay la qusay oo la duugayay meel la raaw sabab marka way leeyna maadaama dawladdi balanqaadi waxbarashadii lacag la'aan markan wala ka bayaan arig iyalkan intii in barfadeen meel dawladdu rugdan barfadeen oo ma aad u furreen meel ku qosnaan leeyin in lijeed oo arig oo adda diirad ka saaro waxaan taasu waxaan rabaa in macaahid waxa ay ku tilmaameen oo afkaartooda guracan ay ku faafiyaan in ilmahaasi ay meel ay ku baran doonayaan isaasu ha maadaama dawladdu waxbarashadii lacag la'aan waayeed artiya dawladdu arti lugu bilaaw taadan iskoolaadkii lacag la'aan ahaan hal ku weyn erne marka taasa ka xawaay marka iyalka dhuntii meel aan fadan oo ardayda madaxiitu ku jirta arday deegaanada ama arday dawladda intee gaalada lahayn tii tii oo ingiriyan dartiyan diin gudoomiye waxaan rabaa maadaama hadda in ka badan 100 oo meel deegaanadaas kala duwan ee Eel Garsiyo iyo Tiyeglo ay ka mid tahay laga qabtay dabcan deegaanka dad badan ku nool xaaladda deegaanka dadkii sidee waa ilmahoodi intii la qabtay intii badbaaday sidee hadda xaalku yahay way dabay jiray markan ortiyalki bool konton ka tan bool iyo lehrin ka anoo gay mahayna waxa iyal hay meel roogi waxa iyal hay meel roogi way la suubiyo hay markan meel ku waran namale labadoro mid dooro way meelina aanu namale lanti yelo sheelo wayon may kokumana la kunisan boga kokuman lanki eluche indi ble olin ga koile na hay ila na kutaw o linku koya kutuna hay mata ya koro no gino ba koro aw ko no ba koro teredi le faina horjeta madan bet a yo walu darawna ben che koro wi mele akun elo doro mu doro way makun aw ki eno gi melen ba hay na mele way ki dey ne yen anti ka ila dango yal ki xudur iyo kale argaras 4.5 kilometer ay ku jiraan marka ayalkii in quraajo meshay iyo dunyalkaas oo xudke aan baxano mootooyin walan darno fadni awgi ba markan offside weli anu gnaatay lubay laba kun iyo shan boqol laa ilaa inta aadan marka ila sura aan surta galma maya dadkiirun ahmaa guur koran dadkiirun marka dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka ay ku kala yihiin raafkan iyo iyo afduubkan al-shabaab ay ku hayaan dadka intee u badan magaalada u badan magaalada waa gartay dhulka miyiga aad wax malayn soo sheegay ma taas uma badna ila 20 intee aan garanay waa 20 anagu waa gartay deegaanada kale aan kamid aan ahayn Eel Gars iyo Tiyeglo ayaga maxaa lagu soo sheegayaa mise ma ka socotaa hawshan waxaan ka tiiglo aan degmada tiiglo gaarkeeda intii ahayd dhamaanta uu ka balaawen bari iyo intii aadami saaflay way intaa tiiglo balaaw hagaana waxa ku soo taalay waxa kama bulahan adinkii maamulka deegaanka aad tihiin maxaa talaabo aad ilaahay aad qaadeen si dadkaasi ay ugu looga badbaadiyo dhibaatoodaas ugu hayo way talaabo gaadnaa oo boodalena madaxweyne farmaajo madaxweena lafta garan oo maamul goboleedka koonfur galbeed wasiirada xildhibaanada uu weelayna hoggaamiyaha dadkina hadeerti saajarta isin dowladdi madax imi jamalay oo mid mowgeen way faraaneed dad isugu hay hata xeer kumado aan hari amar waaye wari la suubiyo dad isugu hay durmadan baahin ay hadu kormay diiday iyalka madii oo ahana suudugayay gobolka xidleel ka duugayay iyo yidhonga meel ayaa ku sharaxay dowladda federaalkan ma haystay ama maamulka oo tiyeglo mudas ee dadku way ku suganayeen tiyeglo iyalkii gurmada ansuubin iyo dhalle iyo fafaadinyo ama ku ururay meelo
حتى وي دور بدني وقتروا مركي وزقتن صادي انت حتى دبي ما أوكر هتاي والأودتن لك أرجع جهيو نفسي يالكم كومارا من هون صوبي مركي مهل بنا روبوت اندرني ولي لان هاد الخيرية هذا توك هذا الله يسمى لان هاد الدهرايو تلو على لنا معهم أرجع أن أول كلام اللي هنا دي أول دهنا ما هاي سبب نتيجة لو بقى عندنا كجربة دي لكن وين لنا وكيرا أنا روبوت بيكور روبوت كين دي تيني دبلد يا لين فري مركن سدي كلام عن جالب دي ويكوبا ده فدي يال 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 لين فري مركن dadkii deegaanadaasi ku harsanaa oo al-shabaab ku hoos nool oo dhibaatadan hadda ku soo korortay in caruurtoodii ay laga afduubanayo bal dareenkooda iyo waxa ay idin kala wadaageen arrintaas dareen ay wali sheegay jiray dadkii labo doormo dooro waayay meelii naga u maleen hadii aad jeegi unumada hadii aad xukuumadda fadhi kan dalka ay baa ku fiican ay ka sheegay ay meelii naga u maleen 2500 ama xeerki ka bal dhahay gaali ka luurita dukaamadiita way dhongol dhahay maha unugun hadda samadoo banagada fadayhin unugun maan ka kareeba entelkii uu kuyaw mugu yo siida waalidiinta hadda meela kumar waayday gurbad mahaysadan dowladda akhbaarahan in fareen ummadii meelhu digayla daandi laydii doohan ay walangooda unugiba gaydiyo hayna walanay goodu waysiya markan dadkeenkan ay wal oo aragtayda la sheegay oo waalidiintaas sheeg wargeyti dhibluugaaga ma jiraan sababtee unugulka hadii jirid baahmiintaada ku jiraan unugiga oo nool si ii wareegi baraha kiriye dowladda ka dhalaatee meelo kiriye adakaa ku geliye unugika si oo waa may buwaha adakaa tusaasee ha dad oo aragtayda laba doorn mid dooro lahayd degan waay dowladna haysan gurbadan haysan nafti xoolaha isoo mudila ku baa martin dowladii iyo bulshadii ma dadkii ilaahay hadda waxa laga yaabaa in caburintii iyo dhibaatooyinka markay ka badato inay iska caabin xataa wax un ay sameyn karaan oo dadkii ayagoo iska kaashanayo wax dhaqdhaqaaq noocaas ku caadi ku aadin oo xataa dadkii ay sameyn karaan lama jirto biya wa hadda may buu aha hoola bilaaw ah adii hoolan joogumud waayo umaduwaan iska taladaan madaas dii doonto laakiin haddii boorkii buu taaluun way rajayn gabaana dowladdii iyo dadkii soo rabaanada iyo wadiiradii dowladdii aan ka ilaahan in ka boqonta yaan isku waa haddii xiliil laakiin waa in xiliil waa may buu aha kama damaalays waa in markan la murno sheegi dagaalama madaas deerad aranta laakiin haddii mugo way leeyeen aha dabaatadu waltiin ku warhayba dadba la tiin aha ogaaliin aad laakiin dhibaatadan ma bokool oo dhan ma ka jirtaa oo goobaha ay al-shabaab ay ku sii masad tiyaglow iyo deegaanada kale ay ku kooban tahay maya tiyaglow leeway tiyaglow dadka la sheego waxay madi warbixinada neegna tiyaglow leh dugsoota laakiin dadkii kale may deego hayna aragteeda sanadkii hore ma labad kungil tiimaada tan hadduu kale ma jiraan bayan wal kale ma jiraan aradan maxaa meeshaas kale ku baagsadaan bal isleeyahay tiyaglow iyo cagaarkeed kaatraane leeyna dawladda waagii uu tiigno haysani afartan isan iyo afartan isan wal oo shabaab sheegada maxaa galaana markuu maadaama dadka dawlad geeri iyo ka ogin ciidankan tirooga todoba boqol iyo waru markuu ciidanka deegaankaas ku baxay iyo dadka deegaanka uu mogon war aan dadka mo adakaartiyo yoona oo aas aas nangu mana waa meelin digo ay tiinka wala ruglinka abuuraw وان بعدك ابو وول كريب وولد وان ميلين ابو وولد تن اوها لين كوي وي بو ديغان غاز دات او دولت جيرا ديغن ماتن سدتا لي بدلو فكك لين غدا دي ولا دو ديغان غاز ولا اورا ام كسو غدوميا دانكا كلا دغمدي تيغلو او اد مامول كاد كامت هاي مودا اياد كما قنتين او حضر اياد جوقتان مجرا الى هاتن وح hawlgala ah oo la qorsheeyay oo ciidamada xooga dalka ee xudur ku sugan iyo kuwa koonfur galbeed ee guud ahaanba arintaasi ka waran si dadka dhibaatadan aatan la sheegay iyo tii hore ay walaal ugu hayeen ba loogu dulqaado maleeshiyaadkaas horta ciidan ma hadan daa hawlgala jiraan tuguud iyo tagaarba jarta gaar ahaan la dad yar yar oo la dadaayo meelun ardayda baabuurta oo jibiida gurigaas iyo waa arday jidteen oo arday shabaabka maraawi oo galay yar
كتب عاد أصواتي والدراي لكن دم إشلان هذه إلهي أه س مدي مذهبين على دور راي لفت كرين وسك روا غي أما هذا رجلا نهت ويا أن ما يجرا بدل بدن جرا تراكيل أو أرد عيد نذ فو بغير يرا كجان هذا أو أرد كورسينه تليبون إلا تليب وهم كبلاو مرجع تاسن في وجه تصاصة هنقول أو ميل وكجان أدي بدر ما تدي عيد نذ هنقول لينود ويا بلاو ذين أنتي ada masukin dah, walaupun saya ini juga walaupun saya kebab dalam negara, maka ada kerana, orang itu bapul, se dulu dengan nimbal langgar di, oh ada waktu lagi ada, antara diri lelai nama urgali jaya, ada urgali lekar, ruang ini urgali sugoi lah, tetapi biar kita usaha untuk rom. مكوفين تير مركا إن دجالنا على الشعب قولك بقول كأكسوين عندما ذهبتن حضر كوسونا ديار كأشياء تي. ميهن كو هذا وديار هارين كاسي أو كوفلان هذا كو هذا أرجع هذا أرجع هذا خبشو يا أنبيل ترناين هذه دولة دب كل يوري لكل جرف ديا هاي تا الجلوس أو بديا هو دي أو إذا كن فراي أما دب جهيل هذا نوي أما كساساتوي أما وليس دي أو تب إذا نذيب كساسة ها الله يهدي سقوه يعني هدي له كأوي أو bahaya kau yang berdampak kau yang lihat di udah jadi sugu yang nolin walin siapa yang di kau yang kefulan dia nang kefulan soalnya mil mungkin jatuh kefulan mu. Kedua dia madam elgar sohatan mesir di waktu uguen ay kasamel arshab ayatai hudur ajaukan offertin 10 kilometer ujur tu. Ida mati ramadan oh kui tiaglu jugi mampur kaje kapka ayo kui kerah hudur awal harap jugi hal kas jugan. إنا قرب دوسة ميسان أو أفرشان كيلومتر مكون راقب ويسن أنتاس؟ أمريكا يا لقيسوا أمريكا يا بهناي. صادق كي ديجان كي نباتي أمريكا كسو يرتو معمول كي يسراكي شو وجهك تام؟ ما يس إذا كان بعدين كوكو ماي بيروي لكوكو ماي تيس. إذا كان فدار ألك بيروي لكوكو ماي كان أو أوفر كل بعدين بيروي لكوكو ماي مركن. Kebab kerja tu memilih yang kita umur segmen, wah ini amar lah hati mah hati guru mereka takaji, mereka mereka ini sesuatu yang hukar, sesuatu yang mereka hukar takaji yang lama. Alah ini kita sura aku, langkah tu aje mah, hari tu kita dah gelang ko, dulu tangan lindur dulu, sebab macam, orang awam itu macam main ojat, hari dulu dah ojat, ini segmen, sajat, tarik sajat, melalui sajat, hello sajat, berdiri sajat. تا حالا دکار یه آلوفه دوای مرکم جواب تو مفته این بس آناتلی بول کار میکردن. آره. آرنتی او قابشده عروتی او دیگر نداشی. محیط کسی گاری لایه هاتن مو بدانی نه داد کی ولی سی عروریان میشه معلوم که من کوی که. ولی ولی شیعه اولاد لدری بلی شده هات او سنتی تو میسیه دی. لدي أمبهن والبرسين أمبهن ميل له بيلو إيه حمر أو شو أنت للي حتى هناك للي كان للي ميل له تيبلو حبس كنا ليه ما هو لا يصير هذا الشيء كنا ليه نقول كم يبي بليت ده مارس ده مارس ده يبي ويجرى بيجرى سول كده كده هاي بيلو إيه حمر تيبلو ويل هاي هن نقول قال أصل ستي أفرتيو أولاد دستون فلانو كجرا هناك عليه شين Anugerah walaupun itu hanya milik orang yang sekian je, anugerah itu sih, anak tuh kerana hanya nafsu yang kelat ini, dia lagi jadi awak. Agar, ilahi hatan wujud kapten, hatta wah, oh kasoh bahasa arorti kapten, aham se majiran oh rancas nafsikal. Milo, ilah kalau kahai wah, milo oh arja dasen, oh derbuk wujudin, itu uladan tuh mi afario. Tumi sedihi, tumi ilami ini segalanya ya jangan. Mereka yang Allah ada amin jalan di bawah marau, boleh bor esuberau, boleh ada boleh bersungguh aina lalu boleh awat esuberau dia hilai segala. Hari dia normal kalau korup. Mereka walhabat sedang sunat walai orang darawai. Walhabat sedang bermain. Daripada daerah itu semua di dekat siaglu harun di tiada kerugian yang واقعت. وعربا قدام يبدأ يقول برامج تسوقار نفرين تقولون بيسع كو أدن دت كاسي يقودها بعدي وحك أتسلل هاي إني أي قحطة. دولد صدر عدو إلىها هن ومضي اسمه تلاتين أدي مذهبين أتين أدي وزير أتين أدي هلوان أتين ومضي والقمارو هاي والطمايو هاي
آخره ای از دنده ریتین دست مورد ده فرماجین بیین دولت فدرال که ویل ها اومد دست گرم دیدگان لحظه دیر دولت کوفر گلبد دیگر کنگاری مسئولی دیاری کاری آدی نتایج او کار سعی دولت دوی لحظه باگسان داره ویل ها اومد دست ایرای کسک آدی مجبور دولت لحظه می با دولت کافرگات نورلیه ای امنش ای واجدم مرد ویل ها از دولت دی مسئولی دیزنسری اومدی گادن سریر دیال لبروهای وردیم دیال کدروهای هانت دیال کدرسوهای اومدی های جمله مایوهای می اتصالیه انتی سگرم دکدکل لینگالا اومداتیم گرم دادی مطب ولی سرآن میلیم کیر نداهن شعب کثیر نونوی فرهیه ام ارک ده ادوات ارک ده ادوات میلی شوگ اموال کوکو دوهای و دیگر کی شعب کنترلی باور کی بس گرم یا آمبلن marka wal oo meelo ku kooyay ila ka dari ja laakin boonki ta galun iyo wa megel wale arag deen isku kreeyay megel idii ma kooyayo wal isku dhowe deegankeen oo ogaadin kan siyo haytano kaajin kan siyo haytano iyo kan siyo haytan oo isku kreeyay la haytin megel etin samalan oo garan garantida dad oo arag deen gurmud ay muwaayadu iyo oglaan gurmud oo nun gurmud aanay rikoorn way la lanjono key usuf yawi diwahay may bua may dhareey hin la nool ma elanka wadun way la lan shaab ke fiidru hun inta baaday hin dameshe layu la nool ci diwi ma nool adu unu gaati dayal ma sabartay dayal ma sawraas ke dayal ma sawba dhamata aljinu walari mad way la usuro nanga tawarijinte uruna garba no halasan dawladuna umudas garsiido ila kaasi waxa uu gudoomiyey ku xigeenka maamulka degmada Tiegloo Cali Cabdinoor Iimaan oo iga warramayay al shabaab afduubka ay ka geysteen degmada Tiegloo iyo deegaanka Kolosi hoos yimaada aad ayaan ugu mahadcelinayaa waqtigiisa sidoo roog ogolaaday barnaamijkan qala qayb galo aniga Cali Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka la socodsiinaya inta socday saaxiibadeey dhanka farsamada jooga Maxamed Cabdixakiin Bunka oo kamid yahay ayaan u mahadcelinayaa intaan barnaamijkan labada markan kulmi doono waxaan idin kaga tagaa sidaas iyo madgeliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.